gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya oo ay weheliyaan gudoomiye ku xigeenka koowaad ee golaha shacabka xildhibaano iyo sidoo kale xogeyaha guud ee golaha iyo sidoo kale safiirka dowladda turkiga u fadhiya Soomaaliya ayaa kormeeray xarunta ku meel gaarka ah ee golaha shacabka ee dhowaan dhismaheeda laga hirgeliyey xarunta gudoonka iyo sidoo kale guddiyada shacabka ee dhowaan dhismaheeda laga hirgeliyey xarunta gudoonka iyo sidoo kale guddiyada ee filla Hargeysa xubnaha gudoonka golaha shacabka iyo sidoo kale safiirka ayaa qayb qayb u soo kormeeray xubnaha ay xaruntu ka kooban tahay gaar ahaan hoolka ay ka dhici doonaan kulamada guud ee golaha iyo sidoo kale xafiisyada waxana xarunta oo ay dhistay shirkadda Tika ay noqon doonto mid si ku meel gaar ah uu golaha ugu hawlgali doono inta laga hirgelinayo guriga ummada oo dhawaan dib u dhis ballaaran ku bilaabmi doono intaas kadib waxay yeesheen kulan lagaga hadlayay xoojinta iyo sidoo kale iskaashiga xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga gaar ahaan dardargelinta mashaariicda ay dawladda Turkigu iyo sidoo kale sidii uu Turkigu Soomaaliya uga taageeri lahaa golaha shacabka ee dhinaca sharci dejinta maanta oo taariikhdu tahay 20 gudoomiyaha golaha shacabka gudoomiyaha ku xigeenka koowaad ee golaha shacabka waxay fadhi khaas ah wada lahaayeen safiirka Turkiga u jooga Soomaaliya madaxa Albayrak shirkadda la yiraahdo u jooga iyo Tika oo sida USA Mareykanka iyo Ingiriiska oo ah gacanta dawladda saddexdaas qaybood oo Turkiga ah iyo gudoonka ayaa kulmay waxana laga wada hadlayay dhismahan iga dambeeya oo ah dhismaha kalfadhiga shanaad uu u soo guuri doono kalfadhiga shanaad dhamaadkiisa uu soo guuri doono golaha shacabku oo ku meel gaar ahaan uu halkan ugu shaqayn doono dhismahaas oo hadda faraha laga qaaday oo ay dhameeyeen waa la kormeeray gudihiisa kuraastiisa wax walba sidii loogu talagalay heshiisku ahaa iyo ka fiican buu ku dhammaaday aad baana looga mahadceliyey dowladda Turkiga aan walaalahanahay sida ay mar walba Soomaaliya markii ay jilciday ugu hor joogaan ay garab uga galeen una caawiyeen waxa kaloo laga hadlay xiriirka labada dal waxa kaloo laga hadlay mashaariicda kale ee ay soo wadaan oo iyaguna wax badanna hadda ka socdo banaadir qaar kalena ay ka bilaabeen maaragtay ismaamul goboleedyada mashaariicda kale soo socota ayaa laga wada hadlay marka waa dad u jihaystay dowladda Turkigu ay ka go'antahay inay Soomaaliya caawiyaan ilaa intii lugaheeda isku taageyso aad iyo aad baanad u mahadsantihiin waxa xiriirka Star Television ka Star